أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومركز لي برنامج سيدنا كلاس وحتين أيرو تي في وبرنامج كيني أنا مع درن تاج كديلا ده إنت بدل نك هلا ما أرماها اسم رواج سياسة كتاجن عرق إذا جارهان دجال كصوماليات برنامج كيني ما أنت وحن خصوصا قام دون حبينا أنا مع درني أمورها سياسة الصومالية أم الصوماليات وحن قال دون دور قطب ومهمة وبلشة الصومالية وجه القبطة وقانت هذا برنامج كوا حمرتي يجوا أقويان الصوماليات وكل جوا وتمك على كدسن كوا مدن عبد محمد شراء وكم عند أسد جوع أو أكتيفيست أمانين في الفرعون وأنت بنا الرماع حقوق ذي دتك ودودا سيدو كلا جرمني واحد جوا وبرنامج كقريب نك كأهم دونا أحمد محمد محمد وكم عند أحمد عرو وأستغنى عندي أنت بنا الرماع دجال كصوماليات السياسة كهلا سيدو كلا السويدن واحد كسوقلي دونا دكتور مختار قرني الله يقانو دول مديد oo inta badan aad ka aragtaan shaashadaha caalamiga ah akhyaarta soo dhaweyn kadib waxaan ku soo dhaweyn doonaa darka mudane Cabdi Maxamed Shire Asad mudane bal warbixin kooban naga sii xaaladda wadanka maanta marayo bismillaah arrahmaan arrahiim assalaamu alaykum wa salaam ya dhamaan faisal adiga iyo baada tv ga iyo walaalaha kale ee kala qayb galaya doodatan markaan u gudbo xaaladda dalku ku sugan yahay waxaan la soconaa maanta Soomaaliya waxa ka soo yeeraya dilaad maartay wax looga naxaa ah oo ah waxyaabaha ka soo yeeraya marka loo eego in dalkii marka loo eego xisbiyada sharxinta ah oo ay ku midoobeen baaday ku midoobeen mucaaradka oo ugu yeeray in dalkii maartay sameeyaan banaanbaxyo iyo isla markaana saluugsan qaabka ay doorashadu u socoto waa arrin weeye jirta taasu waa qodobka labaad arrimaha dowlad goboleedyada iyo dowladda oo arrimaha ayaduna ku saabsan doorashada oo aad garan karto markasta oo xilli walba oo doorasho ay timaado waxaana caqabadan dambe sida aad ogtahay dalkan hadda waa ku noolay Mareykanka xilligan doorashadii ka dhacday waxyaabaha la yaabo madaxweynaha xilligan fadhiya oo ah incompetent oo la mid ah madaxweynaha dalka Soomaaliya oo kale hadda maartay doorashada haysato incompetentiga loogu yeero qofka hadda doorashadu lala tartamayo ayada doorashadii lagu guuleystay ayuu diiday inuu wali karo maanta oo ah 22 December marka overall khilaafka doorashada ku saleysan kala aamin baxa xubnaha u dooran u taagan doorashada dalka inay maamulaan qoraalka tartamaan dowladda xilligan haysa ee madaxweynaha ka imaan Abdullah Farmaajo iyo dowlad goboleedyada waxaan moodaa khilaafkaas uu mid sababi kara in dalkii dib loogu noqdo oo muddadii 30 sano ahayd oo wax laga naxo maanta waxaan rabaa inaan xuso waa 26 December waa markii xilligii koobaad xafado ka bilaabatay xamar ayno jamaa ahayd ama 26 waqtigii xilligaas 30 sano ka hor waxyaabaha markaas jabhadihii burburiyay dowladdi Soomaaliya waxay noo sheegayeen inay dalka maartay horumar gaarsiinayaan laakiin 30 sano kadib waxa wax aad looga naxaa maanta in dad mas'uuliyiin ah oo u tartamaya xilka inay dalka xukumaan isla markaana dalka ugu yeerayay dadka in maartay shacabkii kaynaya ayaa marka dana shakhsiyaadka ka fuushanaya marka soo ururiyo waa khilaafka ka dhaxeeya dadka elite-ka maanta oo sheeganaya Soomaaliya raba inay hoggaamiyaan oo aan ayagu heshiis ku ahayn sidii dalka ay u hoggaamin lahaayeen iyo beesha dhexaad dabcan international community-ga oo dad ku darban oo aan garan karo in ayagu la mid yihiin 4.5 oo dana gooni ay ka leeyihiin Soomaaliya aan aad baad ma san tahay waxaan ku soo dhawayn doonaa Dr. Mukhtar Qarni mudane sidee waxa weeyaan su'aashayda koowaad sidee dalka looga badbaadin karayaa aan halista ku xeeran taasoo ah wala hoof farabadan iyo kala aamin bax badan oo jira bal sidee wad isleedaa sida ugu haboon ee lagu badbaadin karo dalku way tahay soo dhawow alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salam ala ashraf al mursalin sayyidina muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in aadan salaamaya martida sharafta leh ee maartay iyo maartay tv ga guud ahaan ba markaas ee rtv iyo dadweynaha soomaaliyeed meel kasta dunida dacaladeed ay ku sugan yihiin runtii guud ahaan dalka soomaaliya dhibaatooyin iyo marxalado farabadan buu soo maray waxaana lagaga bixi karaa iyadoo guud ahaanba loo soo noqdo habkii iyo haykalkii wanaagsanaa ee guud ahaan aan laguna raaco dowladda federaalka Soomaaliya qaabka ay u soo jireysay markaasi ay u jireysay in lagu raaco waayo guud ahaan waxaan wada ognahay
wuxuu siinayaa markaasii constitutionka Soomaaliya uu guud ahaan baaba dastuurka Soomaaliya uu siinayaa waxaana kaliya soo dooran karaya maartay dowladda ayaa maartay keenin kartaa marka guddiga markaasii commissionka doorashooyinka runtii waxa weeye markaasii taa in la wada ogaado in maartay isoo shaqtaasa lagaga bixi karaa iyo isqabqabsiga in guud ahaan ay ka baxaan maamul goboleedyada guud ahaan arinta ay ku dhawaaqeen markaasii international community-ga maartay guud ahaan ay soo saareen maartay in haddii lagu dhaqmi waayo sharcigii markaas 17-kii September ee guud ahaan ahaa sharcigii marka habu socodka doorashooyinka ee lagu heshiiyey September ee maamul goboleedyadu ku heshiiyeen waa in sideedii loo dabaalaa guud ahaan taas baan u leenahay waxaa markaa kasoo bixi karaa midho guud ahaan gobolada waqooyi maartay ergeyda kasoo jeeda guud ahaan waa mid aan ku wada taabacsannahay guud ahaan haddii aan siyaasiinahay iyo waxgaradka guud ahaanba iyagoo markaa ay waxgaradka magaalada Muqdisho ku sugan iyo siyaasiyiintu ay ka hadleen arrintaana ay ku garab siiyeen markaasi ra-iisul wasaaraha markaasi Soomaaliya markaasi mahdi guule waxaan leenahay waxaan is oran karaa anigu guud ahaan in la helo guud ahaan heshiis lagu wada maartay kalsoon yahay dowladda federaalka Soomaaliyana ay guud ahaan lagu raaco arrintaasi oo guud ahaan ay tahay in maartay heykalkaygu ay socoto ay maartay iyadu hol meer mariso aniga taasaan is oran karayaa midda kale aan ku darayo waxa weeyaan siyaasaddu guud ahaan siyaasiyiinta imika waxaad u aragtaa oo arki karaa ama inay yihiin wax la yidhaaha political suicide political suicide-ka inta la iska joojiyo waa in maartay isoo sheeg waxay dowladda federaalka Soomaaliya maanta ay leedahay wax la yidhaaha maartay political opportunity bay leedahay farabadan aanu taasaan aaminsanahay guud ahaan haddaba ma soo taaban kugu soo noqon doonaa isla su'aashaasi mudane Axmed Cirre sidee dadka looga dalka iyo dadka looga badbaadin karayaa halista ku xeeran iyo arrimahan isku gadaaman soo dhawow بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد فيصل وان سلام يا ولالدينا كلاه اسد محمد شيره يا مختار قرني يا تدوينها كلاه كو خيران ان برنامجنا وان سلام يا دمانتين ان حتى كو سو دواد سؤال مهم اويان وانا سؤال ما انت تاغن او وباهن ددكو ان واخ بدن اي اسكا ويديان ان مهمته واخ ويان تناسب ان ماشي تناسب يمادو barnaamijka hadda ugu daran macnaha maartay aan u baahnayn baa in la isku qabto waxa kamid ah jadwalka ay macnaha maartay ay soo dejiyeen guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal ay sameeyeen ay ka bilaabeen 26-kii June 26-kii December oo maanta ay ka bilaabanayay soconayay ilaa iyo 7-da January soconayay marka arrima runtii haddii mucaaradnimadu noqoto uun mindi ku taag dhibkeeda ayay leedahay marka jadwalka dawladdu ay soo dejisay maanta wax khilaaf ay wax diidmo ka imaan kara ma jira waa date baa la qabanayaa time baa la qabanayaa maalinta waxaa la sameeyay marka xogaa waxaad moodaa mucaaradku inay yihiin dad aad macnaha maartay aan xagga siyaasadda maartay aan ka qaangaarin weli qaangaar macnaha aan ahayn marka maanta waa nasiib darro in jadwalkii la isku qabto oo macnaha siyaasi walba iyo musharax kasta uu diido runtii waa nasiib darro weeyaan almuhim waxa loo baahan yahay in la isu tanaasulo arrimahan jadwalka iyo habka ay doorashadu u socodaysana inta badan looga dambeeyo dowladda waayo dowladdu maanta dalkeeda mas-uul ka ah wixii xumaadana iyada mas-uuliyadeeda qaadaysa wixii wanaagsanada iyada qaadaysa marka sidaa daraaddeed in mucaaradnimadu ay noqoto wax kasta oo miiska la keeno in la khilaafo runtii waa nasiib darro markaan waxaan oran lahaa guud ahaan waxa loo baahan yahay tanaasul dadkan inaan lagu celinin burbur iyo fawdo iyo dagaal iyo macnaha maarta waddankoo kala qayb qaybsama iyo Muqdisho xaafad noqota inaan dadka aan lagu celin taas waxaan kasoo marnayn ognahay casharka hore aan u soo qaadanay markaan waxaan ku soo gabagabeynayaa arrinta taagan waxa loo gudbi karayaa tanaasul ka yimaada xagga musharaxiinta tanaasul ka yimaada xagga dowladda mudane Asad ku soo dhawo isla qodobka bismillaahi raxmaan raxiim Faysal waad ku mahadsan tahay sida ku cad mar haddii uu yimaado khilaaf waxyaabaha mar walba khilaafka lagu xaliyo waxaa kamid a wadahadal waxaan rabaa marka inaan xasuusiyo oo ummadda Soomaaliyeed dowladdu hadda iyada ayaa mas-uul ka ah xaaladda day by day activity ee dalku galayo arrintaasu waxaa suuragala weli in even marka loo fiiriyo qaabka ay nimanka musharaxiinta doonaya xilka madaxweynenimada iyo maamul dowlad goboleedyada ka jira dalka
inaysan u cadeyn arintaas ayaa muuqata iyo marka lagu daro bulshada Soomaaliyeed oo wax laga naxa ah weli aanan maaragtay ay ka muuqato qaab qabiili ama qabyaalad ah. Waxa weye marka waa in sida uun dalkan lagu badbaadin karaa waxa ay tahay marka koowaad inaanu xasuusano dalku halkee buu ka yimid. Waxaan ognahay dalkan wuxuu ka yimid siyaasad jahawareer ah oo waxa afka qalad lagu yidhaahdo political turmoil. Matalan marka hawadu aad ku jirto oo diyaaraddu ay hawa culus oo dabeyl ku dhacdo waad aragtay, diyaaraddu waxay samaysaa gariir. Waxa dalkanu ka yimid wejiyadii aan garan karo ahaa warlords, jabhado warlords, maxaakiim, dowladaha dariska oo beesha caalamka ka midka ah oo 0.5 ka noqon kara qaadabcan qaybta la yiraa 0.5 ka sida Soomaalida isu qaybisay 4.5 ka oo faraha kula jirta arrimihii Soomaaliya hadday noqoto Ethiopia iyo Kenya oo hadda xilligan ku jirta iyo guud ahaan doorashooyinkii soo dhacay oo aan xasuusan karo waxay ku salaysnaayeen maamahadii ahayd lacagtu waa qaadasho codkana waa in aniga la siiyo. Waxyaabahaas marka waa inaan xasuusano waxay ahayd stage laga soo gudbay oo dalku uu rabo inuu u gudbo doorasho cod iyo mid ah oo aan garan karo inaysan dhicin September December 1, 2, 3. Arrintaasu lagu heshiiyey marka in loo gudbo doorasho dadban, doorashadii dadbanayd dowladdu ay recommend gareysay 300 qof isjijid kadib 300 qof September 17-na waxaa lagu heshiiyey in dalku ay ka dhacdo doorasho laba goobood ah oo ka dhici karta gobollada maamulka goboleedyada iyo in loo gudbo doorashadii. Su-aashu marka waxay tahay waxaa xubnaha ku bahoobay oo la baxay mucaaradka oo maantay u ooman in ay Soomaaliya dagaal ku celiyaan, arrintaas waa inaan clear garayno. Cidda hadda ku dhawaaqday dalka inuu dagaal ku noqdo waa xubnaha sheegtay musharaxiinta, waana wixii de media jira system oo waa wax aan wada daalacan karo anagu dalka dibadda ka joognaa, laakiin waa wax la arki karo. Waxaan arki karaa 15 September December wax laga naxayay dowr qofa Soomaali ayaa ku dhimatay magaalada Muqdisho. Waxaa ka soo muuqday banaanbax dad hubaysan oo hub wata ay wataan. Dowladda waxaa saaran mas-uuliyad in qofka Soomaaliga ee muwaadinka uu xaq u leeyahay codkiisa inuu exercise sameeyo asagoo interfere ku sameyn qofka kale ee ama ganacsanaya jooga magaaladaas, inuu kala sarreeyo sharcigu oo law and order-ka. Waxaan marka kusoo ururinayaa mas-uuliyadda maanta waxaa iska leh dowladda xilligan jirta ee leh baarlamentariga, leh xukuumadda, lehna madaxweynaha. Mas-uuliyadduna waxay saaran tahay madaxweynaha dalka. Arrintaasu in la dheersado maaha. Haddii ay dhacdo in dalku uu burbur galo, waxay mas-uuliyaddaas dusha ka fuulaysaa madaxweynaha dalka ka ah. Sharciguna wuxuu u ogol yahay wax la yiraahdo martial law. I don't think he caaway inaan marti ka noqono Soomaaliya oo aanu igad ka sugno inay annaga noo dictate garayso oon ognahay igad oo labalaba gobol iyadu is wada haysata ama waxaan ugu yeera beesha lixaad international community wiil yar oo represent garaynaya wadan business labro nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya ka jirta. Mas-uuliyadda waxaa yeelanaya baarlamaanka dalka, xukuumadda jirta ee uu hoggaamiyo Roble iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan maamul goboleedyada dowliga ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda dhexe iyo xisbiyada mucaaradku inay miiska wada hadalka yimaadaan sida shirka hadda maanta lagu dhawaaqay oo hadda dabcan ay qabsadeen maamul goboleedyada intaan ka ognahay. Ta kalena bulshadii rayidka inaysan noqon manifesto 30 sano ka hor wixii dhacay markii ay jabaadihii burburiyey dowladda dhexe ee wada badneyd ee Soomaaliya 1999-kii uu ka bilowday xamar exactly maalin jimca ah dabayaaqada December 26 or 25 or 27 or 28 maayo kalandarkii xabadu markay bilaabatay ciddii la rabay inay u kala dabqaado oo ahayd xeerbeegtidii Soomaaliyeed ama hal ahaata siyaasi ama hal ahaata culumo ay gaarsiyeen 26 January in laamro
ciidamadii jamhuuriyadda soomaaliya la yidhaahdo hubka loo dhiibo qabiil waxa maanta arrinta ayada ah waxay dembi ku tahay qof kasta oo soomaali ah waxaanan uga nasteexaynaynaa qarnigan 21-aad oo la joogo kuwa dhiigga gacmaha kula jira ee cunay dhaqaalihii dalka kan loogu talagalay dadka in wax lagu siiyo meesha caalamku yabaha ugu bixisay kiraystay dekadihii dalka lahaa burburinaya dalkii ayagoo masab leh baddii soomaaliyeed geliyay muranka iyagoo leh ilaa heer madaxweyne ama heer ra-iisul wasaare amaba leh wasiir maantana raba inay u adeegsadaan tokan qabiil ah arrintaas waxay dullinimo ku tahay dadka sharafta badan ee soomaaliyeed gaar ahaan dadka saaxiib alciqdi walxaqdi la yidhaahdo dadka caqliga oo saaxiibka hadday noqdaan culummada soomaaliyeed dadka indheergaradka ee soomaaliyeed haweenka caruurta iyo qof kastoo soomaali ah waxaan ugu baaqaynaa in dalkaasi uusan u noqon 30 sano backtrack arrintaana mas-uuliyaddeeda looma dhama waxaa mas-uul ka ah baarlamaanka dalka soomaaliya dowladda xukuumadda jirta maanta iyo madaxweynaha oo ah cidda exerciseka leh ma aha soomaaliya waddan aan sovereignty ahayn anigu intaa ayaan ku ururinayaa waa hagaag waan kugu soo noqon doonaa qaybihii dhexe barnaamijkeena taajka diilada ayaanu kusii siqaynaa mukhtaar baan u yeerayaa doctor dulmadiid mudane waxaa jira xukuumadda iyo mucaaradka finta kala dhex miranaysa in dhaweyd dhibaato badan yaa inta badan iyo dhiilooyin ayaa inta badan yaa jirta dalka soomaaliyeed saaad ogtiin wuxuu leeyahay dad xeerbeegti ah wuxuu leeyahay siyaasiyiin dad aqoonyahana waxaa jira dad mataqaanaa waaweyn odayaal oo waddankan in badan usoo shaqeeyey bulshada soomaaliyeed marka ay isqabato dad kala saaro oo u kala garnaqaa jira xaggay qabteen bulshadii soomaaliyeed ee garnaqa loogu tala galay ee dalkan inay dabaqabtaan ahayd kusoo dhawow alxamdulilah waad mahadsantay faysal runtii waxa weeyaan arrintan soomaaliya guud ahaanba waa arrin muhiima in maaragtay isoo sheegana waana la dhexdhexaadiyey oo waxa ugu dambeeyey shirkii ugu dambeeyey la isugu yimid partnership forumka ahaa ee maaragtay ka dhacay magaalada muqdisho runtii iyagoo markaa beesha caalamkuna arrinta ay ka hadleen oo si gaara uga hadleen midda kale waxa kaloo iyaguna ay dadka aqoon-yahaniintaana inta badan way ka hadleen arrintaas arrintan waxay mas-uuliyaddeeda saaran tahay dowladda federaalka soomaaliya waxna ay tahay in looga dambeeya iyada ayaa mudan guud ahaan in looga dambeeyo runtii waxaynu ognahay xaaladaha soomaaliya keenaya in maaratay isoo sheeg mucaaradka mucaaradku waxa weeyaan mar waxaanu oran karnaa waa maxay xilliga imikay taagan yihiin iyagoo arrin sharciyaba kuma taagnaba runtii markaan xaqiiqda ka hadalno waxa weeyaan isoo sheega wax la dhaaho opposition partigu waxa weeyaan maxa ka horeeya in la xaqiijiyo marka hore in maaragtay isoo sheeg uu sharci garaysan oo registrationka uu gala lacagtii fiidana uu bixiyo arrintaasi meesha ma taala ma marka waxa la oranaya maaratay maanta waa barlamentation ma aha presidentationkii ma taagna maanta waana doorasho dadban guud ahaan sidaa darteed maanta ka hadalkayga in iyagu ka hadlaan arrinta doorashooyinka maaratay isoo sheeg guddiga doorashooyinka waa arrin qaldan waxaan leeyahay way jiraan odayaal badan oo arrinta dhexdhexaadka ka wada oo guud ahaanba puntlandba kusoo dabaalay oo kala hadlay in puntland ay ka qayb gasho doorashooyinka guud ahaanba midda kale anigu waxaan aaminsannahay haddii aqoon-yahaniinta maaratay isoo sheeg qurbajoogada yihiin iyo haddii qulqoljoog yihiin guud ahaanba habeen walba magaalada muqdisho waxa weeyaan isoo sheeg debate baa ka dhaca waa laga hadlaa guud ahaan waxa weeyaan laakiin waxa magagelinaya waddankan maanta gelinaya maaratay isoo sheeg soomaaliya dhibaatooyin fara badan dib usoo gelinaya 1919kii dib usoo xasuusinaya waxa magaalada muqdisho maanta ka jira in maaratay isoo sheegana jabhado ay soo urursanayaan maleeshiyaad meel laga keenay aan la garanayn waxa la sheegayaa in rag ciidamada ka mid ahaa oo sida indhacadde uu ka mid yahay in magaalada uu leeyahay aniga ayaa maaratay ilaalinaya maaratay isoo sheegana nimankan mucaaridka runtii waxa weeyaan dowladda federaalka soomaaliya ayaa iskale arrinta amniga ah waxaan ugu baaqaynaa waxgaradka aqoon-yahaniinta iyo guud ahaanba maaratay isoo sheegay inay arrinta ka qayb qaataan iyaguna dhinacooga laakiin dowladda federaalka soomaaliya ayaa laga doonayaa doorasho inay dhacdo in wada hadal la sameeyo oo laysku afgarto arrintan ayaa muhiima taas baan anigu guud ahaan maaratay oran lahaa
مدن أحمد عرّ أيام كسر وين إسلام سؤالاً مدن حسبي هذا معارضك أما ميدوك حسبي هذا معارضكو أنت بدن وحليه دولدة بلما بدن إن لقى شيء أيه كبحلي دولدة سكوما حلين كرينو مركا مركي دولدة يا معارضك اللي جيم بعده دل ولا بوي حليه دت عن لبضع بعهين أو ده مهم أو برشدو أي كهي بيستو سيدو هذا مختار شيء إيه كسوي جلنا هذانا ممّو قطّ جيد سعود نبضات أما أضيال أما ضد سياسيين أما قوي يهنو ديارسن أو سنسمة أو قرب مجال تجيء ممّو قطّ أنت هذا محا حاجة الداعيات لهذا ورا فيصل وسؤال مهم ويهنتي مشان كشرتا أنا جو أحمد هان ولي ما أرق أنت هذانا أنا جو هاي أضيال سوماليات أو أنت كي ما تنقل بلادي سوماليا أنت هذا أسوة فحيتي أنت ما أرق وحا لبي لو تنكي بيشا أوروكا برشدة فايتكا أيا وحا يقابن قابيا شير قدوميوه هذا تهليل شاطح وقدومين يي ودوري إنو يسوكو سوچيدو مشارحين تمعارضكا إيو إيو دولدة رنتي هالكا سيدا kumbaqle waxa joogay sheekh shariif ayaa isaguna maartay arinta soo dhaweeyay arinta wax ka soo baxay oo dambe ila hadda ma hayno hadii markaa in ku socono arintan hadda yaa wax ka qabanaya waxa jirta maanta wax usud midan maanta saaruga 26kii December in magaalada Garoowe ay ka degeen wafdi uu hoggaaminayo gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo wafdi uu hoggaaminayo iyo gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wafdi uu hoggaaminayo iyo wafdi isna la filayay inuu yimaado oo ka socod dhinaca dawladda oo la rajaynayo inuu hoggaaminayo maaraynta gudoomiyaha ku xigeenka raysal ku xigeenka guuleedna hadii marka shirka waxa qayb ka ah iyaguna madasha dooda maxadka heritage oo isaguna soo qaban qaabiyay shirkan ogaantayna shirkankii ku horeeyay ee arrimaha Soomaaliya ku saabsan maxadka soo qaban qaabiyay uu qabtay magaalada Jabuuti loola balansana shirka labaad in lagu qabto Soomaaliland ama Argiso lagu qabto taas runtii ma isurta galin laakiin hadda shirkii wuxuu hadda uga furmay waxa loo soo wareejiyay magaalada Garoowe runtii dad badan marka intaan ogaahay anigu labada ururka bulshada rayidka ah iyo arintan hadda heritage ay wado ee Garoowe la isugu tagay ayaa socda runtii kaalintii xaqoodayaashu ma muuqato waxaan filayaa arintaas inay ugu kulli imaaratay ay ahayd inay ay dhex galaan xaq macluumaad oday ahaan waxaan rajaynaynaa markasta anagu in dadka Soomaaliyeed loo turo shacabka Soomaaliyeed loo turo maanta ayna ahayn waqtigii macluumaad maarta buri iyo kooy sagaashan kiba lagu noqonaya iyo in arimaha weyn ognahay maanta waxaanu ka maal waxaanu ka hel weyn ognahay cid ma hadiseena ma jirto kooy sagaashan ki cid ma hadisee haba yaraatay ma jirto inta maanta musharaxiinta ah madaxweynada doonayaana iyaguna koobiga sagaashankii waxba maysan ahayn maanta ayay wax yihiin maanta ayay yihiin dad maanta doonaya madaxtinimo inay u soo tartamaan marka iyadu ay sidaa ay tahay in maanta ay dadka ay soo xusuusiyaan koobiga sagaashankii oo qof walba Soomaali xusuusta macnaha maarta uu runtii aad ugu xamaariyo waa nasiib darro koobiga sagaashankii maynaan mahadinin idinkuna hadda mahadin maysaan hadii dib loogu noqdana cid mahadinaysa haba yaraatay ma jirto xamarna wixii ka dhacay weyn ognahay xamar waa muraayadii wadanka weeyaan waa meeshi macnaha ma ummada Soomaaliyeed macnaha ma midaynaysay weeyaan waxa la idin ka baahan yahay musharaxiinta mucaaradka oo fariintalkan ka fariisanay caa waxa weeyaan ina idinku xamar dadka ku soo dhaweysan oo tanaasishaan ayaa la idin ka baahan yahay hadii kale waxa dhacaysa wixii hore u dhacay ee ahayd in bakaaraha lagu soo riday masac oo la yiraahdo halkii ku soo celi masac meesha ku soo dhacay ku soo celi markale halkii macnaha cabirka ha bedelin taasina sugeyna marka fariin ku dadagay walaalayaal 19kii dadka ha loo furo ayaan dhahaya marka aniga haddana su'aashii dib ugu noqdo labada kooxood ee ah maaratay ururka bulshada rayidka ah iyo qoladan heritage iyo shirka ka socda Garoowe unba kulli hadda wax waawana ee muuqata aniga waa ka baxay waan gabagabadii barnaamijkeena ayaan soo gaarnay su'aashan imika waxa weeyaan waxa ku soo dhawayn doona mudane Asad Jiicu ama Ahmed Asad su'aashan waxa leedahay waxa jira arrimo badan oo runtii wadamada jaarka inta badan dadka Soomaaliyeed ay ka goos haystaan arintaas oo yaani arrimaha akrana siyaasadeed ama ismarwaaga dawladda iyo xisbiyada lagu riixayo wadamada jaarka gaar ahaan dalka Kenya waa maxay baad isleedahay marka arrimahaasi laga hadlayo waxa sii horinaya ama kaalin gal ka dhigaya
إن كينيا ولي كسي ديرتو خورنتا يعني اسم رواجة يعني ما هتاعن سودو فيصل واد ما تنسى هاي أرنتها سو عصبابها قدين بقى واحد تري وما سو ماليت قدين هي ما دنقول قبل كي بقى كوجرة وحا سبب يا إن دولة كينيا حل كان ما انتهرت سيدا قد سوماليا ولو أنت هاي دولة ما أحبناها هذانا وح كتير سنة هاي هذه إنه قطه بلوتيكلي يسكر تبع يا إقonomically هرم هذا قالها بقى يعني وح كتير سنة هاي ولي باش لحد ترشل الكوميونتي وطبعا مو بهن نانو نفهم كرينو باش ترشل الكوميونتي وأيوة نفتر كود مركز سكوتشرة دولة ده غربية أو غلبيت كا بارجا دولة ده عربية مثلاً يو جيس كافريكا أو دولة ده جيس كافريكا يعني عرماها عكرنا سوا يو كون سوا يقوى دولة درسكا مركا كينيا وحيابها سبب يا وحيتها وحنلص عنا إن كينيا مركي أي بربورتي دولة الصومالية أي لك شيء فراها عرمي الصومالية أو أي شيء قتاي بدي الصومالية أرنتاس وحاجة هيد فكوم كسببي إن كان يا شيء قتاي بدي الصومالية ذلك وهن دولة مركّلة قوسين على هين أرنتاس وحن لص عنا وحي تلا هذا حكم العالم جا وحن لص عنا إذا ما نتقول أنت وشوك الصومالية مركّي إيمانيين ما نديت حل قلقة ليه وحيد إن لقى إلى ليه دولة هذا درس كسبت الله لها نوعها هاي وحنقولنا دولة هذا درس كيتوبيا يكينيا واحد شراء مركب كوبات واحد شراء أرمي هي بارك وحنقولنا هاي سونا والليل هذه هذا سومالي دولة النقطه problem كمان ده نوع دول كسومالية معها NFD أما دول كان قلبت كيتوبيا سو دول كلون شراء أوجدين سومالي أوجدين waxyaabaha samarka waxay keenayaan heshiiska demografiga ah ee gumaysiisa 1884 oo abuuray oo ay indhul Soomaaliyeed markii koowaad uu sii dawladda dariska ahaa oo jiray dawladda Soomaaliya oo meesha ka baxday iyo dawladaha dawlad goboleedka hadda ka jira Soomaaliya oo ay dawladda kan ay isticmaashay kan bargain chip ama wax la yiraahdo buffer zone ay hadda ku caadadahay marka loo eego xukuumadda hadda jirta xilka qabatay waxaanu xasuusnaa xukuumadii ka horeysay oo gaamin jiray madaxweyne Xasan Sheekh mudane Xasan Sheekh waxaan xasuusataa marka ka international meetings ka u yimaado waxa garab joogay nin ama general loogu yeerin kusoo waa kureel sidii Soomaaliya shirkadda gabre waa wax aad looga naxay ahay adigu ah heekal dowladnin madaxweyne dal hoggaaminaya in shirarka caalamku uu gacantaada midiga noqdo secretarygaaga uu noqdo ama advisor kaagu uu noqdo wadan adiga kugu amaartay wadankii ka soo horjeeday wax laga naxay ahay wala socota xilligii dawladan hadda jirta ee hoggaamiye madana maxamed abdullahi farmaajo ethiopia heshiis bula galay ha jirto su'aalo bulshadu ay ka qabi karto oo ah maxay tahay heshiiska ka dhaxaya ethiopia waxay joojisay faragelintii guud oo ay ku haysay qaybinta soomaaliya oo gaar ahaan ugu yeeranaysay maamul goboleedyada runtii oo dabcan ee ahayd sodon kii sano waxyaabihii dhibaatadii Soomaaliya ahayd in maamul maalin baa qabiil ama gobol u yeerto Kenya xilligan marka waxay haysataa excessive dowlad goboleedkiiga oo ah dowlad aad u liidata in fact oo ah madama ay Soomaaliya maanta lahayn privilege ay salaayn leverage oo aad garan karto shirki hadda markii dowladda Soomaaliya ay u tartay dowladda Kenya arimaha Soomaaliya oo ahayd wadahadaladii ka socday waqooyiga Soomaaliya waatan aad garan karto ay u yeeratay dawladdi Soomaaliland waxa marka garan kartaa Kenya arimaha interestka ah inay cashuur horta ka hesho dekedda Kismaayo oo ognahay inay dhuxushi ayadoo hadda ku laran tahay number 1 oo halka ay ka heshay revenue badii qaybinta cusub ee dalka Soomaaliya ay rabtay inay boorka ka sameeyaan isku dayda xuduuda balan xaawo laga bilaabo illa yaqabki ay badda marka laamu u gelin lahayd way gudaha xuduud beenaad ka hor jiray qaar u qaadan lahayd waxyaabahaas ayaa marka Kenya sababaya inay maartay hadda gacanta kula jirta arimaha Soomaaliya waxa kaliyo ka arintaas ka hor imaan karana waxay tahay waa dawlad weyn walaa dawlad goboleed baan arintaa awood u lahayn
walaal nimanka xisbiyada musharaxiinta ee u taagan dowladnimada oo dabcan sida walaal axmed uu u sheegay aanu garan karo weli ayagu inaysan gaarin stagekii oo aanba weliba dee la gaarin heerka doorashada oo ayaga aan laga qaadin nuqulkoodii in ay maaragtay u samaynayaan buuq halkaa ay rabaan inay maaragtay buuq ka sameeyaan oon oran karo iskuma ay kalsoona dabcan inay macnaha ka mir dhalin karaan doorashadan inay ku guuleystaan. Marka markaan soo ururiyo dowladda Kenya dabcan hadda waxaad moodaa leverageku in iyadu ay istusayso inay leverage leedahay very weaka igaad dowlad goboleedka igaad oo aan Soomaaliya maanta markii ay tagtay shirki aankee aanan anigu shaqsi ahaan iyo dadka Soomaaliya aysan jeclaysan in dowladdii Soomaaliya ay tiraahdo waana canaanta wax ku jira maaha. Igaad waxaa ku midoobay geeska Africa dowlad goboleedka 7 gobol ee bariga Africa la yiraahdo. Haddii waa institution jira walow aan nabad markaa aysan jirin dalku waa sovereignty. Haddii markii aad inta timi shirki arki weydo ku qanci weydo dee dowladdu xaq bay u leedahay inay ka baxdo oo ay markaa iyada ah shirka nasirkiisaba ay ka baxdo xaq bay u leedahay. Walow hadda aan maqlayay marar dhexe waxyaabaha media Soomaalida ka maqla afka dowladda in dowladdu hadda ay ka fiirsanayso igada waxay ka sameyn lahayd. Markaan soo ururiyo Kenya dowladdii markii horeba Soomaaliya u geysay ayaa sababaya iyo dadka Soomaaliyeed oo qaarkood gaar ahaan kuwa siyaasadda maanta noo matalaya oo la oran karo waa qaayna wadanin marka loo eego qaarkood kuwa dowlad goboleedada sida dowladda Jubbaland ama Puntland oo wejigeedii hore. Su'aal weydiinaysa ciidamada Jamhuuriyadda Soomaaliya difaaca xuduudda Soomaaliya marka markaan soo ururiyo gudaha imaadan goyna gobolkayga baa kugu jira dad badan oo Soomaaliyeed ayaanan u dhaqmaynin sidii Soomaalinimada ahayd marka lagu daro mucaaradka oo ayaga naftarkoodu hadda ay leeyihiin markii dowladda Soomaaliya ee Kenya isqabato aad moodo naftarkooda inay mucaaradku ay wax aqlinayaan dowladda Kenya marka waa ragba ku raggeeda waayahay. Su'aasha ugu dambeysa barnaamijkeena Mukhtar ayaan kusoo dhameynayaa Abdulmadiin Mukhtar goormuu siyaasiga Soomaaliyeed ka fakari doonaa danta dalka iyo dadka soo dhawow? Waad mahadsantay walaalkay Faisal. Siyaasiga Soomaaliyeed runtii anagu siyaasnimo kana imikaana siyaasiyiinta isku sheegaya waxaan u arkaaba inay yihiin waxa la yidhaaho political suicide inay yihiinba runtii waxa weeye waxaa ka muuqda bisayl siyaasadeed kama muuqato iisoo sheeg siyaasiyiinta maanta aan u arkayno Xasan Sheekh ka mid yahay, Sheekh Shariif ka mid yahay, uu ka mid yahay iisoo sheegana Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nimanka badii gatay, waa nimanka noocaasa, dadka noocaasa. Mukhtar, adigoo raalli ah, shakhsiyan inaad qof gooni u abaarna anagu ma doonayno. Shakhsi ahaan ma si guud baan u hadlayaa. Okay. Runtii arintaasi waxa weyn siyaasiyiin fara badan oo waxa jira marka maanta Soomaalidu ayna ku qaracsanayn background-kooda siyaasadoodna aan wanaagsanayn. Marka waxaan leeyahay siyaasiga Soomaaliyeed waxa wanaagsan in uu ka fikiro safartiga Soomaaliyeed, inuu ka fikiro danaha Soomaaliyeed, inuu ka fikiro hooyada maartay 30 sano 40 sanoood dhibaataysnayd inuu ka fikiraa muhiimna. Waxaan leeyahay marka waxa ay iman doona marka bisayl siyaasadeed ay yeeshaan. Runtii waxa weeyna ay la yimaadaan waxa la yiraahdo political opportunity ay yeeshaan markaas ayaan oran karaa way noqon doonaan. Runtii waxaan rabaa inaan xoogaa yar taabso Soomaaliya arintii hore oo dib ugu yar noqdo. Soomaaliya waxa la yiraahdo waxa lagu bixiyay waxa la yiraahdo social Forum Social Investment Team waa lagu bixiyaa. Wadano badan baa dhibaatooyinkan ku haya Soomaaliya kamida, Faransiiska kamida, Israa'iil iyo Mareykanka kamida, waan ognahay wadanada jaarka la soo adeegsada. TPLF waynu ogeyn dhibaatooyinka Kismaayo waxa ka jira ee xuduudda maanta ka jira waxa weeye waxay TPLF ka tarjumayaan. Waxa weeyna ahaanba Jubbaland waxa dhisay cid kale ma hayaga dhisa wax kalena looma dhisin. Waxa kale oo iyaduna jirta arinta Soomaaliland qadiyada Soomaaliland la doonayo maanta loo tagay iisoo sheegana meesha la yiraahdo Malawi ee laga doonayo waa arrimahaas oo dhan ayaa keeni karta oo ay ka mid yihiin siyaasad xumada jirta weeyaan ay ka jirta ay ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay siyaasiga Soomaaliyeed ku fikiro in dalkan isagu leeyahay inuuna social investment ku qaadanay inuu sooriska loo socdo, muhiimiyadda loo socdo waa sooriska dalka, in dalkaaga la tahriibiyo, dadkiisa la bedelo, waa inta la doonayo waa intaas weeyaan, waa inaad ogaataa markaasi garataa adiguna midiyuhu halkay kaaga socdaan. Runtii waxaan leeyahay arinta Ismaaciil Cumar Geelle uu ka mid yahay midnimada Soomaaliyeed cidda wayqasu ka mid yahay oo waa tanaamisanahay. Waxaan leenahay dhinaca waqooyi maarta galbeed dhibaatooyinka dadka ku
ay kala qaybinteeda dan ugu ma jirto darteed baanu leenahay waxa weeyaan isoo sheeg way ku tahay waynu ognahay saylacba maanta la doonayo dakadii saylac in la dhisto oo laga dhigo waxyaalo kale waynu ognahay istaraatiijiyad fara badan bay ka leeyihiin dad badan sababaha waxa weeyaan sababahaas oo marka la isku soo wado ururiyo xor kara siyaasiga Soomaaliyeed ee sida xun u socda ee suicide-ka political suicide-ka ah ayaa arinta keenayaan aanu aaminsanahay aadan idii salaamayaa waxaan waayahay axmed isla su'aashaas mudan axmed cirre goobno siyaasiga soomaaliyeed uu ka fakari doonaa danta dalka iyo dadka sida wadamada kale iyo siyaasiyiinta caalamkaba ay dalkooga ugu fakaraan ama odoriskooga uga shaqeeyaan faysal walaal waa su'aal muhiim weeyaan waxaa xusid mudan dhowr habeen ka hor waxaan daawanayay wararka maaragtay ka baxay tv-ga waxaa hadlayay madaxweynaha turkiga Recep Tayyip Erdogan ba hadlayay wuxuu yidhi annaga maanta xukuumadda gacanta ku hayna aniga iyo dowladdayda iyo dadka mucaaridka ah marka ay noqoto wax dibadda ku saabsan oo dibadda iyo arrimaha dibadda way waxay sayaan meelo badan bay sayaan Israa'iil bay sayaan waxay sayaan maaragtay Greek ay sayaan arrimo badan oo hadda macnaha maaragtay uu xukuumadda ku kula jiraan marka wuxuu yidhi annagu marka aanu nahay Turki marka aanu nahay arrimaha dibadda iyo wixii Turkiga dibadda ka yimaada mid baanu ka nahay marka siyaasiyiinta Soomaalidu waxay garan la'yihiin warbal waxaa idinku isku haysataan ama kursi isku haysta ama xukun isku haysta oo isku haysta laakiin marka arrintu ay noqoto qadiyad bannaanka idinka imaanaysa oo dabada jaarkii dad idinka imaanaysa inay midoobaan bay garan la'yihiin runtii saasina waa nasiib darro weeyaan waxaa marka nasiib darro oo kale Soomaali mid walba kii inkaarta qabay habaarka qabay yaa siyaasi u noqday ninkii xishoonayay wuxuu isku falayay meel buu fadhiistay oo macnaha mar dib uu istaagay waxaa soo hormaray kii la soo habaaray inkaarta qabay mid kastoo hadda Soomaali dhibaato ku hayaana waa nin magaca Soomaalida wax ku noqday waa nin wasiir soo noqday mayna noqonin awel wasiirnimada uu soo noqday baa eednay waa mid ra-iisul wasaare soo noqday waa mid madaxweyne soo noqday waa mid macnaha magaciisa intuu magaca Soomaaliye meel ku soo istaagay oo aanu baranay haddana qodax ku noqday ummadii marka waxaan leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed war isku xishooda oo ka tanaasula waxa haatii siyaasaddu ma aha in wax la khilaafo siyaasaddu ma aha in dawladda lagu hal qabto siyaasaddu ma aha in darshishay la aado marka ninka siyaasiga ee Soomaaliga markuu ogaado mas'uuliyadda saaran ee adduunka lagu xisaabtami doono aakhirana lagu xisaabtami doono ayaynu helaynaa siyaasi fiican marka siyaasiga Soomaaliyeed waa inuu u dhaqmaa sida dadka siyaasadda yaqaan ee siyaasaddu macnaheedu ay tahay siyaasadooda ay tahay siyaasadda la fahmi karayo laakiin siyaasadooda haddii noqoto inaad wax kasta aad mucaarado oo jadwalka dawladdu keentay ay mucaaradooda ee taas siyaasad maaha marka runtii waxaan leeyahay siyaasiga Soomaaliya wuxuu siyaasi noqon doonaa markuu ogaado mas'uuliyadda saaran ee caruurtiisa ka saaran ee reerkiisa ka saaran ee hooyadii ka saaran ee walaashii ka saaran ee dadka jaarka dariskiis ka saaran markuu ogaado mas'uuliyadda in lagu xisaabtami doono yuu siyaasiga Soomaaliya noqon doonaa siyaasi hagaagsan waa hagaag Asad waan soo gunaanadeynaa su'aasha ugu dambeysa weeyaan maxaa ku daraysaa iyo khiyaarta ka tageen Faisal waa arrin wanaagsan run ahaantii siyaasigu waxa haboon inaan define gareyno Soomaaliya maanta waxaan ognahay waxay gashay burbur marka siyaasaddu waa cunun la barto marka koowaad iyo qof asagu marka khibrad kala yimaada shaqooyinkii xilligaa uu soo qabtay marka waxaa muuqata maanta Soomaaliya siyaasiyiinta hadda xilligan ku jira siyaasadda Soomaaliya waa dabcan waxaan moodaa inaysan maaragtay fahansanayn macnaha siyaasaddu waxa ay tahay siyaasaddu waxay ku ogoshahay mararka badan laba arrimood oo dhib leh markii aad aragto inaad qaadato mid dhibkeedu sahlan yahay muxuu yahay adigoo raba dalkii aad maamulaysay inuu dagaal gelayo aad aragtay waxay ku siinaysaa siyaasaddu inaad tanisulaad samayso oo ogolaato inuusan dalku burburin arrintaas marka siyaasiyiinta maanta Soomaaliya ku jira xilliga siyaasadda uma muuqato waxaan rajaynayaa waxay ka mid tahay koritaanka iyo kobaca halka maanta ay dowladda Soomaaliya marayso oo at least aanu arkayno in ay jirto isbeddel iyo doorasho iyo dowladda inay bedelayso marka waxaan ku ururinayaa kuwa iyagu u helay mansabka inay maamulaan Soomaaliya baa maanta ugu dhibaatada badan oo maxay tahay badda Soomaaliya dhibaatada ku jirto waxaa geliyay siyaasi xilligaa joogay dalka waxyaabaha la xasuusto oo ugu caqliga uu diidayo baa waxa ahayd mar la weydiiyey wararka la su'aalayey doodo sidan oo kale ah madaxweynihii xilligaas Sheikh Shariif
oo la yiri warbadii Kenya uu qabsatay maxaa jira wuxuu yiri aa war ra'iisul wasaaraha hal weydii Cabdi kale ra'iisul wasaaraha dalka xilliga asaga masuulka uu ka ahaa iyo wasiirki waxa marka cad muxuu masuul nooga ahaa marka ayada madaxweynuhu maanta samxuun rabaa inuu noo sheego ninka marka noocaas oo kale ah ee anoon hadda shakhsiyaan hadda asaga aanan u taageyn siyaasiga Soomaaliga ah wakiil dalkii uu maamulayay markii la su'aalay yiri masuuliyaddaas waxa iska leh ra'iisul wasaarahaygii iyo wasiirki aniga wax la weydiin dhibaatada kale waxay ahayd shacab fara badan oo Soomaaliyeed baa u samcinayay markaan ku daro arrimaha mucaaradka iyo muxaafidka Soomaalidu inta badan waxay isticmaashaa wax la yiraa far left or far right qofka Soomaaliga haddii uu mucaarad noqdana waxa weeye waa wuxuu aadaa dhanka bidixa oo meel fog buu tagaa hadduu muxaafid noqdana wuxuu noqdaa far right Soomaalidu marka ma laha meel dhexdhexaad ah waxaan rabaa inaan ugu dambeyn ku ururiyo hadda markii dowladda Soomaaliya u jirta xiriirka Kenya mar wax laga weydiiyey mucaaradka Kenya ood garan karto Uhuru ninka la yiraahdo Raila Odinga ood garan karto muddo shan sano ayuu tartamayaan ku dhawaad ilaa afar shan goor buu soo sharaxay inuu noqdo madaxweyne ka noqdo dalkaas kuma guuleysan wuxuu intertain gareynayay Soomaaliland oo uu u lahaa Soomaaliland waa run nabadgelyo ka jirta waa which is very great aan aad ugu faraxsanahay nabadgelyada ka jirta wuxuu yiri Soomaaliland is a real way jirtaa hal aqoonsado meesha dhigiisa midka mucaaradka maanta Soomaaliya u tartamaya oo uu eedeenaya dowladda Soomaaliya walaal dowladda Soomaaliya anigu haddaan ahay si wanaagsan baan u maamulnaa marka waxaan isleeyahay weli dadkii siyaasadda nooga qayb geli lahaa waa sida uu sheegay walaale Mukhtaar waa kuwa xishoonaya silenciga in laga baxo ayaan qabaa dadka Soomaaliyeed ee waxbartay horey u soo maamulay Soomaaliya jooga gudaha Soomaaliya ama jooga caalamku ha noqdaan inay u diyaar garoobaan inay u dabqaadaan dowladda hadda jirta iyo mucaaradka aad baad u mahadsantiin dhammaantiin inta ayaan ku soo afmeerinaa barnaamijkeeni taajka diilada xubinteena uga magac darnaa muuraha siyaasadda Soomaaliya maanta la martay ku ahaayeen mudane Cabdi Maxamed Shire oo jooga dalka Mareykanka sidoo kale Ahmed Maxamed Germany Ahmed Cirro sidoo kale Sweden oo jooga Dr. Mukhtar Qarni oo waa dulmadiid akhyaarta aad baan iskaga maalcelinaa wa baasan salaam alaykum wa rahmatullah